الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا لا تدرس جعل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى وحوي دي سنين صون كين إي صلاة دين قرآن كين إي دعا دين إنو إله نقا أقبلو دادك نارت لغو حرين إنو إله نقدرو دادك جنة الله قر إنو إله نقدرو دادك ليلة القدر لو أفجين إنو إله سبحانه وتعالى نقدرو. اللهم أمين. ما أنت وحان صومنا مالنتي لباطنات xalaqadan waxa ugu tala galay gabdhaha walaalahay ayaa ugu tala galay xalaqadan waxay gooni ugu socotaa gabdha Soomaaliyeed hooyo iyo walaal iyo gabar iyo haas kulli gabar Soomaal meel kasta joogto xalaqadan ii ku socotaa dadkan luqadooda ku hadlo walaashii qaliga ah ilaah subhanahu wa ta'ala ha ku xifdiyo miisaanka allah ku saaro bisha ramadaan hoolo badan ee gabdhaha qabtaan khair allah siiyo qulaaska guriga dhan ayagu saaray sometimes qarkood waxaa laga subax inay galaan oo habeenkii ka soo baxana laga yaaba ku bishaareysta ajirka qof kasto oo cuntadaada cunay ajirkiisa waa leetaas ku bishaareys markii hore taas qalbiga ku yinayso cunta badana karisay dad badana cunay qof kasto cunay oo sooman 10 qof hadii cun 10 kasto qof ajirkooda waa heli taas ku bishaareysa marka koobaad khair allah ku sii miisaankan allah ku saara qalbigaaga un wanaagsi insha allah taala waxaa laga yaabaa gabdhaha inay dhahaan oo ka 19 maalmood u dambeeyay waa raba inaan ka faa'iideysto laakiin waxaa laga yaabaa inaan jaanis aanan u helin ama waxaa laga yaabaa masaajid inaan aadi karin ama waxaa laga salaad inaan tukan karin igu dhacdo dowladda igu dhacdaa laga yaabaa maxaa sameeynaa waxaan sameeynaa khair allah ku sii horta waxaa ilaahay ku weydiinaa dambiga inuu ilaahay dhaafo soonkaaga inuu ilaahay aqbalo runtii allah ku karaameeyo guriga aduu kugu taagan yahay toban ku dambeysay aaga faa'iideysan kartaa marka toban ku dambeeyay hadiis duur ku iimaaneen toban ku dambeeyay waxaan kula talinaa habeen walba ugu yaraan hal saac jadwalka ku darso habeen walba waxa ku bishaareysanaysa marka tobanka habeen habeen walba da hal saac gashid ugu yaraan gashatid leelatul qadr inay hees ku bishaareyso la nabi sallallahu alayhi wasallam uu sheegay toban ku dambeeyay inay ku jirto toban ku dambeeyay habeen walba hadaa istaagtid waa helaysa waa arkaysa shaki ma laha taas maxaa sameeyneysa marka salaatuko masaajidka hadaadan aadi karin guriga ku tuko gabdha qaarkood waxay jecel yihiin jamaacadaas inay aadaan oo kale waxaa laga doortay jamaacad inay aadi masaajid inuu ka fog yahay ama waalidka uu ku diida ama ninka uu yiraahdo kalmay guriga joogaysa caruurta lahayn ama caruurta inay ku diidaa laga yaabaa ajirka jamaacada waa helaysa guriga ku tuko gurigaagana ku ajir badan taas number 1 number 2 quraan aqri Soomaali walbo ha iloobin habeenkii ina soo kacdo jisba allah kaaga dhigayna quraankaaga aqrisatid ha iloobin tan saddexaad u baahan yahay waxa waaye saacadda u dambeysa oo markaas xurad ka horne markaas xurad ama salaad taala gaar istighfaarta batso istighfaarta batso rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu sheegay istighfaarta inuu albaab walba khayr ku furo murugta lagu qaado walwalka lagu qaado walbahaarka lagu qaado xoola lagu helo caruur lagu helo intaas rasuul sallallahu alayhi wasallam ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa uu sheegay فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا مركز استغفارتاس نبطسو طيب waxa laga yaabaa inay tiraahdo kala in salaad dama tukan kari waqtiga ma cudur daar aan ku jira dama tukan kari maxaa sameeyna wax walba sameey aan salaad ahayn ma soomi kartaa mana tukan kartaa soomaan maxaa sameeyn kartaa habeenki soo istighfaarta batso marka duceysanaysaa waxa taa ilaahay waa tukan laha laakin waa ii jeeda cudur daar ah ilaahay asigu ugu jecel yahay inuu ka maqlo ilaahay waa tukan laha laakin waa ii jeeda cudur daar waa soo kac inaan tukadaan rabi laakin maadaama aan tukan karin ilaahay ajirkeeda iga qadinin marka intaas tiraahid rabbak waa rabbiga waa rahiim waaye raxmaan waaye waa gani waa kariim waaye ilaahay subxaana watacaala niyadaada kuu siina kadib waa duceysanaysaa istikfaarta badsa markaasoo kale ma tukan kartid hasiixanin hasiin ana ma tukan karo waaiska seexan hasiixanin waa inta wa naftaada iyo shaytaanka intay rabaan intaasoo hasiinin jaaliskaas hasiinin ma tukan kartid toban ku dambeeya ku jira aaron keer aan tukada amyaan tukanin awoodan ulahaada inaan tukada kul cudurdaar ahaada amyaan lahaanin waxaa loo baahan yahay marka habeen walba waa soo kaca qur-aanka waa aqrisan kartaa kitaabka qur-aankuna ha taabanin waa telefoonka ka aqriso ama kitaab tafsiirka aqriso qur-aankaaga aqriso haddaa kuru xifdisantihin gabdho badan oo xifdisan aa jiro qur-aanka aqriso adkaarta waqti u samee istikfaarta waqti u samee ducadana waqti u samee intaa samee insha allah tacaala maxaa kaloo rabaa inaan kule intaa jikada ku jirtid oo cuntadaada aa karsanaysid ama hooshaada a haysatid waxaan rabaa inaan samaysid istikfaarta ay loobin dikri aan rabaa inaan ku baro carabkaaga intaa jikada ku jirtid carabkaaga ha ka bixinin
أنت جرجة هيك سنيس عربك هيك بحنن محاو سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم لأن حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وحول كلمة تاني لبك كلمة خفيفة تاني على اللسان عربك كفضت حبيبة تاني إلى الرحمن الله الرحمن كان يجي عليها ثقيلة تاني في الميزان ميزان كان يقول سبحان الله وبحمد سبحان الله أضو جرجة سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم أنت ذا ذكر سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم جرجة هيك سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم أفرق سوري دقيقة سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم أذكرت هذا سنكون دعوة إن شاء الله تعالى إلهي دين حفظي الله يدين كرامي جرجة يدك ودين كتاعيني هي كوب شارس أفرق استاكليس أم أنت كاستاكليس قف كستو عنن أجر كاهليس إن شاء الله تعالى حالاً يا رجل جوري جوي نادك أود أجر بدن تي ذلك إنتان ولا لها إيهاي ذا أبها ولا لها جوري إنتان جو تقفل بإيمانه أنت أسوف في السنة وهذا سومن سوم توقف طبعا كاس قفد أجر كود على هذا كوب بشار استاس خير الله دينسي بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.